dad aad moodo inay dhaxalka sanguub wax ku leeyihiino hadda meel ka dhahayo sanguub wuu dhintay sanguub xagguu aaday waa waxa la yaabo ku fahm marka ma lacag bay kugu leeyihiin waxoogaa aad siin jirtay maaragtay la'yihiin hadda waxa ay u barteen ma garanayo mar walba baha la yihahdo horta waxaa soo baxday aalad xore facebook iyo jaybook iyo saybook iyo laybook iyo wax la yidhaahdo marka balanbal waxa sanguub ka haysto agaasime burhaan diini faarax aad iyo aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaya waa sida loo sameeyo qofkii shaqadiisi uu ka tago waxma usoyo meel kala tago waxay qasab qasabaysaa uma keentay ha ma iskeentay ha in hawsheena boganay horta waxbaha soinaga waxaa inaga dadka warka xun faafinayo hadda ogaada waa sanguub waqti uu leeyahay isagu waana nool yahay marka balbeenta iyo barbagandada laiska dhexfo insha allahu tacaala waxa weeye cid kastaa waqti ay leedahay waqtigeeda ka hor noon baxayso marka inaad marxumada iska dhaafi doontaanaan rajaynayaa haddana cafisaan idin weydiinay ilaahay idankii inuu iska keen cafiyo waana mahadsantahay.